shirkiisan tirayda uu ku qabtay magaalada Boorama Umar Cateye Faahiye ayaa waxa uu ku sheegay isla markaasina uu ku shaaciyay inuu yahay musharax xil dhibaan oo u taagan doorashada baarlamaanka Soomaaliland ee dhawaanka qabsoomi doonta dalka isla markaasina uu masiirkooga siyaasadeed uu ku matali doono shacabiga uu ka soo jeeda gobolada u dhaliya Shalal isagoo arrimahaasi ka hadlay waxay hadaladiisa u dhignaayeen sidan anigoo ah Umar Cateye Faahiye oo degan dalka Norway una dhashay gobollada Shalal iyo Awdal waxaan meeshan ka cadeynayaa maanta inaan ahay u taaganahay baarlamaanka Soomaaliland oo murashax baan ka ahay xubin ka mid ah waxaan u socdaa waxa weeye xisbiga aan doonayo inaan ka soo baxo oo xisbiga u cid waxaan u doortay cadaaladda magaca cadaaladda ee ku jirta darteed baan u doortay waxaan dareemayaa inay cadaaladdu ka maqan tahay Soomaaliland inteeda badan inaan hawl ka galo sidaan ummadda cadaalad ugu keeni lahaa oo aan wixii waayay aragnimo ah iyo khibrada iyo aqoon ee aan leeyahay aan ku biiriyay xisbiga aanan ka mid noqdo udubadiisa insha allahu mustaqbalka dhaxli doona xukunka waddanka oo markaa dadka Soomaaliland oo dad wanaagsan oo ilaahay wanaag u dhaliya gaar khaasatan deegaankan ka soo jeedo Shalal iyo Awdal oo dad dowladnimada jecel oo qadariye ah inay helaan abaalgudkooda aan sidaa markaa ku dhiirigeliyo kuna koriyo baan iyuu yahay muxuu ahaa mashruucayga barnaamijka aan ku galay xisbiga markaa waxaan doonayaa halkan inaan markaa sida aan u sheegay aan maanta tartanka ka qayb galo kala soo galo gobollada aan ka tirsanahay ee Shalal iyo Awdal taageerada dadkaygana aan si fiican u soo taabtay oon haysto oo ay iigu ballanqaadeen inay meesha ay gaarsiin doonaan aniguna aan u ballanqaaday inaan waxay u baahan yihiin ee waajibkooda oo ay ku leeyihiin waddanka aan ka caawin doona inay helaan waxaan noqon doonaa hadduu Alla idmo murashax dadkiisa iyo deegaankiisa waqtiga intiisa badan siiya oo si uu u ogaado baahiyadooda iyo waxyaabaha ay uga baahan yihiin ummadda oo taabta muxuu ahaa halka ay ka leecayaan ayaan doonayaa inaan noqdo hadduu Alla idmo anigoo masiin tabashadooda iyo baahidooda u gudbin doona sida ugu fiican Soomaaliland xukuumadeeda shucuf cisq magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal